بسم الله الرحمن الرحيم. السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كلهم وأنا وناكسن كسر وياد عبنت عيارها إكلسن تي في. aan ku bilaawnaa ciyaaraha xulka qaranka ee waddanka Ingiriiska ee kooxda kubadda cagta ee Chelsea qadka dhexe uga ciyaaray Mason Mount ayaa kooxdiisa waxay markaas doonaysaa in heshiiska ay u dhareyso 18 bilood ayaa ugu harsan heshiiska uu ku joogo garoonka Stamford Bridge ee Chelsea inkastoo ay aad kooxda kubadda cagta ee Chelsea ay ku jirto majalada lagu magacaabo The Sun iyo dalalka rafa ay soo daabacay in kooxda kubadda cagta ee Chelsea u baahan tahay ciyaarenkan in 5 sano dheer markaas ay ka sii xido kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain ayaa u dhaqaaqday ciyaarenka kooxda kubadda cagta ee Tottenham min sun hun ciyaaran kan oo kamid ah ciyaartoyda ugu muhiimsan ee kubadda cagta kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa sidoo kale ku heysata Paris Saint-Germain sodon jirkan xulka qaranka ee waddanka South Korea u dhashay waxayna doonaysaa qorsheeda weerarka inay qayb ka dhigto macallinka kooxda kubadda cagta ee Liverpool Jurgen Klopp ayaa cadeeyay Roberto Firmino inuu sii joogi doono kooxda kubadda cagta ee Liverpool sodon jirkan qaranka waddanka Brazil qaybta ka ah ayaa sii joogi doona garoonka kooxda kubadda cagta ee Liverpool ay ku ciyaartay Anfield labada sano ee soo aadan golaha kooxda kubadda cagta ee Manchester United David De Gea ayaa jaray kara ugu yaraan 100 milyan kooxda kubadda cagta ee Manchester City heshiiskiisa laba sano dheer markaas lagu daro golahan xulka qaranka ee waddanka Spain oo 32 jir ayaa kooxda kubadda cagta ee Manchester United doonaysa inuu sii joogo laakiin mushaaraadka adag ayay doonaysaa in ay markaas hoos dhigto kooxda kubadda cagta ee Brighton xidigeeda xulka qaranka ee waddanka Spain Roberto Sanchez oo 24 jir ah ayaa waxaa dabagal xoogan ku haya kooxaha waddanka Ingiriiska kooxda kubadda cagta ee Chelsea iyo Manchester United ayaa doonaya yareenkan inay soo qaataan macallinkii hore kooxda kubadda cagta ee Chelsea Thomas Tuchel ayaa lala xirinayaa kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid Diego Simeone ayuu bedeli doonaa kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid ku fashilmay inuu koox weyn kula guuleysto macallinka kooxda kubadda cagta ee Manchester United Erling Ten Hag ayaa u sheegay Van de Beek inuu sii joogi doono waqti garoonka kooxda kubadda cagta ee Manchester United Old Trafford waqtina la sii doono milkiilaha kooxda kubadda cagta ee Chelsea Todd Boehly ayaa qorsheynaya in kooxda kubadda cagta ee Chelsea u dhiso garoon cusub Chelsea oo xaalad adag ku jirta kadib markii ninkan uu kala wareegay Romaanka ayaa wuxuu qorsheynayaa isbeddel kooxeed iyo garoomeed uu ku suubiyo maamulkan ayaa kooxda kubadda cagta ee Chelsea qarashaad fara badan geli doona kooxda kubadda cagta ee Juventus weli kama quusan inay hesho 27 jirka xulka qaranka ee waddanka Serbia Serge Milan Savic ciyaarahan kooxaha ugu waaweyn ee qaarada Yurub ayaa doonaya sidoo kale kooxda kubadda cagta Rome ayaa lala xirinaya dhanka kale horyaalka waddanka Ingiriiska iyo horyaalka waddanka Talyaaniga ayaa kulamo ka dhisan todobaadkan la ciyaaraya haddii aan koor mar horyaalka waddanka Ingiriiska kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa Bradford la ciyaartay kulan laba iyo hal kooxda kubadda cagta ee Manchester City guul weyn looga gaaray kooxda kubadda cagta AFC Bournemouth 3 iyo 2 ayaa ugu badisay dhigeeda Everton Liverpoolna kooxda kubadda cagta Southampton ay 3 iyo 2 ugu badisay Nottingham Forest iyo hal iyo 2 kooxda suuqta dhigeeda Crystal Palace Tottenhamna 4 iyo 3 ayaa kooxda kubadda cagta Leeds ugu badisay West Hamna 2 iyo 2 ayaa looga badiyay kooxda kubadda cagta Leicester ayaa gool weyn ka gaartay kooxda kubadda cagta Newcastlena waxay gurigeeda ku xasuuqday kooxda Stamford Bridge ku ciyaartay ee Chelsea Wolvesna kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa 2 iyo 2 ugu badisay Ziraada waddanka Talyaaniga hadii aan agno kooxda kubadda cagta ee Napoli iyo Udin ayaa wada ciyaaray Napoli ayaa gol weyn ayay gaartay 3 iyo 2 ay ugu badisay kooxda Udinese Sampdoria 2 iyo 2 ayaa looga badiyay kooxda kubadda cagta ee Girona Bolonia kooxda kubadda cagta ee Sassuolo ayay 3 iyo 2 markaas ay ku xasuuqday kulamo kale ayaa jir doona horyaalka waddanka Ingiriiska Brighton iyo kooxda kubadda cagta ee Aston Villa Fulhamna Manchester ayay soo dhaweey doonta kooxda kubadda cagta Atlanta iyo horyaalka Zir aad waddanka Talyaaniga Inter Milan la ciyaar doonto Hellas Verona kooxda kubadda cagta ee Spezia Monza kooxda kubadda cagta ee Salernitana ayay la ciyaar doonta Roma iyo Torino ayaa kulan wada ciyaar doona AC Milan Fiorentina ayay wajihi doonta Juventus kooxda kubadda cagta ee Lazio ayay dhigta dar doonta gudantaasan kusoo gabagabeeyay xubinta ciyaaraha ee Kalsan TV nabadgelyo ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Tree Free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horeeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed